نلشان وحيو كترسان تا بيرها وحانا بيرا لي مرك بيرها آسك تعبنا الحمد لله رب العالمين وحبا مرنا وحبا كلا مرنا وحبا كبا كوينا tababar badan la sii oo ku saabsan habka suuqgeynta sida wax loo keediyo badarka markuu soo go'o sida loo suuq geeyo sida loogu ilaaliyo cayayaanka iyo waxyaalaha maasha Allah bulshadu wax weyn u tahay badaradii qasaaray hadda xoog baa ka soo kabsanay faawo tababar badan ayaa siisay waxyaal badan ka faa'iidnay abal gal badarka beeraha waa iska falo jirna laakiin tababarka waxyaal badan aan ka faa'iidnaa jirto sida galeeda oo macnaa oo loo daweysto sida macnaa oo galeed loo abuurto aad waxyaal badan faa'iido ka faa'iidnay